toda usa rei, para animar da Somaliland. Que se ache, da toda usa rei. Na cibad meqam kedu sarrayo, laguna muamusayo, safirka usub e Somaliland, ufadiyo wadankan isu taga imaraadka carabta. Ambassador Hassan Hirad Yasin ee u dhawaan soo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta ka qabsoontay magaalada Dubai waxaana munaasabadan soo dhaweynta u hagar baxay sameeyayna jaaliyada Soomaaliland ee ku dhaqan waddankan isu taga Imaaraadka Carabta waxaana ka soo qayb galay xafladan soo dhaweynta ee lagu maamusayo Ambassador Hassan Hirad Yasin ganacsato waayeel aqoonyahan dhalinyaro haween culimo iyo shirkadaha ganacsiga ee laga leeyahay Soomaaliland iyo dad ajaaniba Jamhuuriyad Soomaaliland qabla asabiya waqad kana mawciduna fi khitabi fi habl istilam almaham as-safara li hadhihi almas'uliyya ambassador Hassan Yasin Hirad awal haflad waxay daarnaa fikradaas soo dhaweyn aniga iyo shacabka reer Soomaaliland ee wada kan istaagay maradka carabta ku nool ee runtii xaflad aqoonyahankeedii waalidiintii waayeelkii dhalinyaradii iyo cid walba ay ka soo qayb gashay bay ahayd aad iyo aad iyo aadna waan ugu mahadcelinayaa dhammaan Yasin Hirad ayaa ah siyaasi da'yar oo saaxadda siyaasadda meel weyn kaga jira ambassador Hassan ayaa u muuqday mid xoojinaya xiriirka jaaliyadda shacabka Soomaaliland ee waddankan Imaaraadka Carabta ku dhaqan Idris Muuse Yuusuf Idris Hallaasi wararka Star TV waddanka isu taga Imaaraadka Carabta magaalada